si aad u hesho xog walba oo ku saabsan aflaanta cusub iyo hordhacooda fadlan rukuma channelkeena subscribe to our channel waad ku mahadsantahay like taada ma waxaad awooda inaad aragto waxa aniga ugu dhacaayo mise dabeesha ayaa igu kaasoo afuurtay soo la yaab ma meel fog inaad ka soo tagto aniga ii timid يراد لو دام حتى دعنا وحبه ويف في عين حتى درنتهي تريد انا لا تخن ما تعرف ما يقف في عين انو جاك الماء هو كدوي يعني عرفت قار كودنا عقلك وما لما كان دمينك عادي حتى واك هوسيا نقول اركان انكو عاويه في رجال سي قال لك فكر ويلكي انا واحترى وان اركت الظاهر كو قال ويلكي قال الله والله سمين كرتا جيس ما مول دون ادون كان اياتها وحلد متها عرفت كلامته وحدي كان دوي المجنون waa arnaq suguule soorad dadka qaar ma aaminsan in ay wax walba dhici karo waxaan u haystaa mucjiso ilaa ma filan tartanka waa soo dhamaadaan oo hambalyeen wiilka daadiyar ee laal sinj hooyadii waxay dhigi jirtay qof walba wax uu leeyahay kartii ugu dheer hadii uu si fiican u fiiliyo waxa uu ka dhaxarka mustaqbalkiisa balse hadii uu hoos fiiri waxa uu arkaa kaliya dad guldareystay oo niyajabsan marmar waxa iswaydiya maxaa sidaan u noqotay maxay waxan kugu dhacayaan mise mar hore ayaa lagu qoray in noloshaada ay sidaan noqoto rubaha mid ayaan ku weydiinayaa erunta ka hadal adiga ma igursalayd aniga xitaa waan ka helay balse kuma jeedo weligaa hal mid iska ilaali waana qiyaanada sababtoo ah qiyaanada waxay tirtirtaa qofka qalbigiisa oo dhan hooyaday waxay ahayd qof naxariis badan waxayna igu guubaabin jirtay wax kasta oo fiican caloosha waad ka dhalki kartaa balse indhaha iyo qalbiga hadii goor ayaga wax un bay rabaan inoo muujiya in aadan la joogtaan sababtoo ah marka aan keligii ahay wax aan weeshanay waa adinka